waxa kaloo halkan aan ka ambaarina ruti abdiweli gaaso oo ah ninka guddoomiyaha maamul goboleedka madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliya puntland oo ku soo xadgudbay xuduudda somaliland saacadan aynu hor joognaan leeyahay wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada baran gobolka baran waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida u meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardarradii hore ee ka timiday dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday baran iyadoo tii maanta hawsheedii lagu jiro oo beesha caalamku iyo dowladaha jaarkeenna iyo igad ay dhexdhexaadii nagula jireen oo meel maaragtay aan laisla meel dhigin waxaa maantana mar labaad aan u arkanaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad waxa weyaan anagu ka dowlad ahaan xukuumad ahaan waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa waana arrin maaragtay aan u arkayno inay dagaal dowladda federaalk soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka puntland ay ka midaysan yihiin si ay u carqalad geliyaan deganaashaha iyo maaratay nabadda ka jirta somaliland imaatinka madaxweyne puntland dweli taasi waxay muujinaysaa runtii verification iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo tukaraq in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran waxaa ila tahay nabaddu cid walba waa u dan daandaansi weeye taasi marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuuraysa dee xaalad ammaandarro in qarankuna waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarro haddii ilaahay ka dhigo waxaan ku celinayaa nabaddu waa laga shaqaynayay marka dowladda ay nagu dhex jiray iigad bay nagu dhex jirtay nabadayntii hore socotay taasi waxay faruuraysaa tii hore socotayna way faruuraysaa dee arrin cusub oo verification way noqonaysaa ninkan baran joogana dee cabdiweli sanaagta soosha bari waa adigu wuxuu dab u geliyey haddana berigii wuxuu doonayaa sanaagta bari uu dab geliyo waxaan anoo kala hadlayna si toosa ula hadlaynaa mugaanasa suldaanka suldaan saciid nareer somaliland ah oo suldadihii jiraanka ah kuwan cumaamada qaatee microfon sita maahayd dalbaha leh dhaqarada leh kala jeejeeda maahay waa nin asal ah ula soo jeeda reer talin jiray ma jecelna inaanu dhulkaas uu noqdo garoon lagu tartamo battle groun inay noqoto ma doonno bariga sanaag qoladaa majoritaria dabkii ay sureen soomaaliya wuu ka taagan weli waa kuwa shanta dowlad ka kala dhigay lakin halka ku khasaaraya maa sudaan saciid waxaan leenahay sudaan saciid wada la dhisay iyo jaamacad iyo waa loo baahan yahay anagu ma xaasidna ciddii kasta wax geynaysaa inwaa waxtarka horumarka laakiin soomaaliland waxa weye harag sagaaro harag sagaaro lama ka jarjari karo mid qubaan far quraanu nahay siyaasad ahaan iyo militar ahaanna wan daafici karnaa dalkeena waxaan leenahay xilku wuxuu saaran yahay deegaanka dadka degan iyo suldaanka uu joogay britishka noqon doona insha allahu tacaala dee dadku u soco lakin dhulku ma guuro barani guuri mayso waa somaliland duristay ahaanaysa taas saasaan leenahay waan ku garab taaganay dowladda wixii dan guuda iyo difaaca qaranka waa loo siman yahay